ururka qareenada madaxa banaan ee Soomaaliland oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen qareen ka mid ah qareenada Soomaaliland oo ku xiran xabsi ku yaala gudaha magaalada Hargeysa, iyagoo qareenadaasi madaxa banaan ee Soomaaliland ay sheegeen in ay sameyn doonaan shaqo joojin. Ururka qareenada madaxa banaan oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa xadhigga iyo horgeynta Cabdisaaq la geeyey maxkamadda military laba sababood buu ku qaaday. Oo marka koowaad, sida qareenadu sheegeen, Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan wuxuu dowladda Soomaaliland uga diiwaan gashan yahay inuu yahay qareen oo cashuur ku bixiyey. Ururka qareenada Soomaaliland wuxuu uga diiwaan gashay inuu qareen yahay. Qareenkan xeerka wuxuu sheegayaa marka hore in laga qaado xasaanada qareennimo kadib ka hor intaan la xirin. Tiina lama marin waa qodobka koowaad. Oo qodobka labaad, haddaynu ku raacno dooda dabdamiska inaanu Cabdisaaq qareenba maaha, waa dabdamis, in maxkamad military la geeyayna waa sharci dar, waayo dabdamisku military maaha. Military dabdamisku maaha. Maxkamadda militarigu si afkeen ku hadlayna waa ka fahmaysaan, waa maxkamad militari oo loogu talagalay xubnaha ka tirsan militari. Marka hadda dabdamiska laftigooda, xubnaha dabdamiska laftigooda aanay sharci iyo cadaalad iyo xaq ahayn qof la horgeeyay maxkamad militari. Labadaas sababood dartoodba waxaan ka codsanaynaa maamulka maxkamadda militari, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo maxkamadda sareba, iyadoo la ixtiraamayo qaanuunka, ana wax gaara ma rabno, wax dastuurka iyo xeerka qareenada ku yaalla iyadoo la ixtiraamayo, in Cabdirasaaq loo soo celiyo xorriyadiisa hadduu jiro dembi uu galay in loo muro sifooyinka sharcigu dhigay. Anagu qofna ma lihi aan la qaban inaba dembi lagu soo ogin, waxaalena sharci baa inoo yaalla, sharciga inoo yaalla, inta la ixtiraamo ha la raaco. Qareenadu horese sheegeen in dhibba werwer bay wadan bay ka qabaan iyo walaaca qareenadu shaqadooda inay sii wadan karaan, waayo haddii inta qareen la qabto isagoo shaqaynayo dad matalaya la xidho oo maxkamad military la geeyey, suuragal ma noqonaysa qareenada kale inay shaqeeyaan oo dadka si xaq u difaacaan? Marka annagana waxaa nagu tahay intimidation iyo kadeed iyo cagajuulayn. Waxaana qareenadu ka tashanayaan inay sameeyaan shaqo ka joojin guud inta Cabdisaaq riyadiisa loo soo celinayo. Waxaanu ambaaraynaynaa, waan saaxiibka maxamuud la qabaa, waanu kuwa soconaa urur ahaan qareenada guud ahaan, aanu ambaaraynaa xadhigga lagula kacay, xadhigga sharci darrada lagula kacay Cabdisaaq Ismaaciil oo ka mid ah ururka qareenada Soomaaliland ee SORA, isagoo gudanaya waajibaadkiisa waliba la xiray in sharciga sidii qariiqaan maxamuud sheegay, ciddii sharciga dadka u adeegaysay ee sharcigu xasaanada siiyey, haddii maalin walba la dhaho la xiraya oo qareenadii la xiro oo xildhibaanadii la xiro oo sharcigii ciddii xasaanada uu sharcigu siiyey maalin walba dee la jiijiido la xiro, dee shacibkiina waxa lagu samayn doono taana la garan maayo, in xukuumadda cusub xilligii ololeyay waxay aad u waday sharciga sarreynta, sharciga sarreynta, sharciga gucelinaysa sarreynta sharciga in laga bilaabo maaha in ciddii xasaanada lahayd dee la xiro. Ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliland dastuurku wuxuu ku xadiday asluub ciidanka booliska iyo ciidanka qaranka, meel dabdamis kaga jiro iyo meel sirdoon kaga jiraatoona ma jirto dastuurka. waxa weeye wixii dastuurku xadeeyey haddii maalinba qodob la bedelay taa aad baan uga xunahay. Qodobka labaad waxa weeye qofkana qareenka ee ay tahay dadka inuu matalo u doodo muxuu ahaa u hadlo xuquuqdooda baadi doono oo ah waxa waddan ku dhismo ee waxa horumar ku yimaado in shuruucda la ixtiraamo, in la ixtiraamo muxuu ahaa kala dambeynta wixii oo dhamma haddii lagu soo koobo maanta in la yidhaahdo sharciguna wuu sarreynayaa, waxaanu ku sarreynayaa in qareenadii maxkamadda ciidanka la geeyo, arrintaa aad baan uga xunnahay. waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo ay khusayso laba arrimood. Kow, xeerka qareenada Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu leeyahay qareenada lama qaban karo. sababta uu leeyahay waxa weeye wax kale maaha, baarlamaan baa saxiyey, golayaashuu maray, wuxuu u leeyahay wax kale maaha. waxa leeyahay ninkan xuquuq baa saaran, mas-uuliyad baa saaran, cid buu ka mas-uul yahay. marka naftiisa laga tago, reerkiisa laga tago, wuxuu ka mas-uul yahay qoyskiisa, marka laga tago wuxuu ka mas-uul yahay ummad kale oo xuquuqdooda difaacaya. isagii haddii gidaarada lagu jiidanayo oo karaamadiisi halkaa lagu dilayo suuqa, waxa weeye cid kale la waxba u diran mayso. haddii arrintu saa noqoto oo qareenka karaamadiisii meesha ka baxdo, waxa ay noqon doonaan dadku gacmahooga inay ku fashadaan waxay u baahnaayeen. waxa weeye in dadku isdacweeyaan, maxkamad tagaan, waxaan waxa weeye wax qarannamooda ku jirto ee lagu kala socdo. taa haddii la waayo, la waayi maayo inuu bud qabto ama qori qabto ama tooray qabato ama soor qabto shaqadu qareenku qaban jiray. anaguna taas baanu qaranka ka hor joognaa.
waxaan u sheegaynaa cid kasta in qareenka iyo muxuu ahaa qarannimada iyo qareennimadu in laba shay oo isku dhisan yihiin oon kala maarmayn. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.